xafladda xil wareejinta taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Puntland iyo ku-xigeenkiisa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa, saraakiil kala duwan iyo marti sharaf lagu casuumay ka qaybgalka xafladdani. Taliyihii hore ee ciidamada asluubta Puntland, Jeneraal Alnuur Cumar, oo xilka wareejinayay asluubta Puntland soo xukumayay in ka badan 10 sano, ayaa soo qaatay horumarada kala duwan ay sameeyeen ciidamada asluubta Puntland intii uu hoggaanku ahaa, siiyeyna madaxda cusub ee ciidamada asluubta talooyin iyo tusaalayaal kala duwan. Waxaan leeyahay waxaa u timaadeen meel nuureysa, beri waa inala ka taqdayd oo nuureysa. Waxaan jeclahay dowladnimada horumarkeedu waa barakeed buraa dul saaray, daana waa dul saaray barakeed dul saaray, idinku kale dul saara. Sharta ku wanaagsan tahay haddaad ka tegaysid meel sharan aad ka tegtid, laakiin haddaad ka tegin meel liidataad ka tegin. Marka waan soo dhaweynaa si fiican, insha Allah xilkana qoraalka wada siinaya. Ayaa cusub ee ciidamada asluubta Puntland, Jeneraal Bile Faarax Cali, ayaa ka mahad celiyay hab-maamuuska xil wareejinta iyo shaqada adag ee taliyihii hore kana codsaday baaxadda asluubta Puntland wada shaqayn hufan. Marka labaadna waxaan mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Sheikh Cabdullaahi Dani oo aniga ii doortay inaan noqdo taliyaha ciidanka asluubta ee cusub. Waxaan kaloo mahadcelinayaa taliyaha ciidanka asluubtii hore oo xafladdii iyo filinkii projectiga halkan ku daawanaynay filinkii halkan ku daawanaynay iyo waxqabadkii uu ka sameeyey, ma garanaysaa, gurihii aynu soo furay iyo aad arkayseen dhammaantood waxay ahaayeen wax lagu farxo. Madaxweynaha Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Dani ayaa bogaadiyay shaqada adag ee taliyihii hore ee ciidamada asluubta Puntland Jeneraal Alnuur, kuna maamuusay bilo saraf iyo in loogu magacdaro Jeneraal Alnuur xalunta tababarka ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee garwa ku taalla. Madaxweyne Dani ayaa ka mahad celiyay habka xil wareejinta xafladdani, xusayna saldhigga dowladnimadu inuu yahay awaamir kala qaadasho iyo kala dambeyn, taasi oo lafdhabar u ah sarreynta sharciga. Hantida ugu weyn ee ama dowlad kasta ay ilaashato ama Puntland ay ilaashan doonto waa sarreynta sharciga, oo u baahan muwaadin kasta oo dowladdaas ku dhex nool ama state ahaato ama dowlad federaal ahaato, maamulka meeshaa ka jira, muwaadin kasta oo ku nool waxaa la rabaa. Dhanka kalena, madaxweyne Dani ayaa xariga ka jaray dhismayaal loogu talagalay inay degaan saraakiisha iyo xaasleyda ciidamada asluubta Puntland, kuwaasi oo dhismahooda ku guulaystay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Puntland. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.